بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن داود يا الكسر دوادا برنامج جار انا قلت لك اني انا كور سنه دكتور عبد الرزاق اسمان قبوبي او احمد شركه عافمات كي يونيك هيلينج ابروتش ال تي دي اسلام كان كهول قال حرنت اسلي ام مغالده نيروبي لو يقان يو اتش اي هربل كلينيك مركه رو كسر دوادا دكتور ابو دواي واد ما سنت دكتور عبد الرزاق بل وربحين غابن انغا سي مغا حرنت معنيسا اي عذرده ادويسان وسؤال ونسن الحمد لله رب العالمين magac shirkada ama kambanigan caafimaadka ee aanu leenahay la yiraahdo Unique Healing Approach Limited macnaha uu xambaarsan yahay wax weyn oo macna meel fog ka soo jeeda wuxuu xambaarsan yahay in xaruntan iyo meel kasta oo maaragtay aanu xarun ka furno way xarun kale oo toban ka baan leenahay wakiil kale aanu jeego magaalooyin kale in sida loogu daweeyo qofka bini'aadamiga ah ee cudurrada loola dagaalamo ay aad uga duwan tahay siyaabaha damaan dunida dhakhaatiirta iyo isbitaalada iyo kliniikada ka jira sida u daweeyaan si ka duwan oo unique ah yaani aan cidna la wadaagin inaan u daweyno ayuu macnaheysu waa saas waxaana lagu daweeyaa dhamaan cudurrada ragga kuwa dumarka kuwa caruurta markaan leeyahay dhamaan waxaan ka hadlayaa dhamaan cudur kasta oo qof bini'aadamiga ku dhici kara oo ragga ku dhaca oo dumarka ku dhaca oo caruurta ku dhaca intaas baa lagu daweeyaa alxamdulillah rabbil alamin wa ma santa ta tarbisa bal sharaxaad koon in naga sii qibrada aqoonta aad u leedahay cudurrada iyo daweyntooda alxamdulillah rabbil alamin anigu horta runtii daweynkan dabiiciga waxaan kaga qalin jibiyay Institute of Natural Healing wuxuu ku yaalaa gobolka Somerset ee wadanka Ingiriiska 30 sanadood muddo gaaraysa ayaa waxaan isugu jirtaa aqoontayda iyo qibradaydu in anigu muddo dheer buki jiray oo aan meelo badan cudurradeeda ama cudurka markaa la fahmi waayo wuxuu ahaa aan la maray Soomaaliya kamid tahay Djibouti kamid tahay Jarmalku kamid tahay Ingiriisku kamid yahay marka intaas oo dhan waxaan isdaba sidii jiray notebook iyo ma garanaysa xusuus qorkaasi wuxuu ahaa indhayntaydi iyo gorfayntii iyo lafaguridii calaamadaha iyo symptoms kan markaa anigu lahaa marka sanado badan oo khibrad noocaas oo personal experience ah wan leh dhowr iyo toban sano oo ka soo dambeysay oo anigu baaritaan sameeyay marka cudurkaygii la garan waayay haddana markii la daweyn kari waayay aqalkii markii Ilaahay garansiiyay cudurku wuxuu yahay san anigu u baarayay ee aan iska daweeyay anoo Ilaahay la kaashanaya ayaa wax dhacay haddana muddo dheer oo dambe inaan baaritaan waday oo aan metelin halkan Kenya oo kale 10 jeer imi oo aan Ethiopia intaa in leeg tagay oo aan Uganda tagay oo aan wadamo badan oo Yurub maray oo intaa isbarbardhigid cudurkaygu calaamaduhu lahaa iyo kan dadka kale qabaan aan intaa isbarbardhigayay oo calaamadaha cudurradu meelaha iskaga mid yihiin isu qiyaasiyay oo meelaha ku kala duwan yihiin isu qiyaasiyay marka muddo la isku soo ururiyo intii aan bukay oo anigu intaa lafteeda study ku jiray ama magaranaysay intaa wax baarayay iyo intii markaan bogsaday alxamdulillah rabbil caalamin baaritaan saafi ah oo madax banaan oo aan cidina ikhaldaynin cidina i hoggaaminayne wixii xaqiiqadu tahay aan arko aan ururinayay waan cid tashuushi ugu soo furaysa ama wax ayga garanaysa de ku leh influence ama garanaysa saameyn inaan jirin 30 sanadood muddo isku ah oo isugu jirtay waqtigan bukay waqtigan cudurada baarayay iyo waqtigii aan dawooyinkan ku daweynayay bini'aadamiga Ilaahay baa dawo leh 30 sanadood ba isku gaarisay marka khibrad aad uga duwan iyo aqoon aad uga duwan dhakhaatiirta kale ayaan u leeyahay waana ta keentay si dhakhaatiirta kale iyo isbitaalada kale ka duwan inaan cudurrada u waajahno oo u abaarno una daweyno alxamdulillah rabbil alamin ilaahayna nagu garab qabtaa waa maxay farqiga u kala dhexeeya dawooyinka kiimikada iyo dawo dhireedka farqiga u dhexeeya dawooyinka dabiiciga ah iyo dawooyinka ama dawo dhireedka iyo dawooyinkan kiimikada ama conventional medicine ka wax la yiraahdo runtii dad badan oo dawooyinkan dabiiciga gacanta iska galay oo aan aqoon scientific oo la taaban karay oo ay soo barteen oo cilmiye u lahayn laakiin boosi iyo trial fara badan ku jira badana wax weyn farq ay leedahay aad looma kala gartaan dadku looma yaqaan farq weyn inay ku kala duwan yihiin dadka qaar waxay moodaan in dawooyinka dabiiciga khatar badan yihiin waxaan ku sheegayaa dhowr arrimood oo muhiim ah ay ku kala duwan yihiin ta ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan mid kamida waxa weeyaan dawooyinka dabiiciga ah waxay midtana kuwa
kuwa kiimikada conventional medicine kale raadaha waxay target gareeyaan qofka ka daweeyaan cidii soo baratay oo marka dhaqaatiirteena inda caadiga cidii soo baratayna waxay qofka had iyo jeer ka baaraan ama ka daweynaya wax weyn waa calaamadaha symptomska waxaan leeyahay marka symptomskay isku dayeen inay xaliyaan dawooyinka dabiiciga ah cidii si fiican u soo baratay waxay uga duwan tahay underlying cause waxaan leeyahay ama root cause ama sababta rasmiga ah ee ku qarsoon jirka ee calaamadahan jirka ka soo baxay ka dambeysa ee dhalinaysa sababtaas ay isku dayeen inay baabiyaan marka taa macnaheedu waa maxay kan kiimikadu da calaamadii bay la dagaalamaysaa way soo noqonaysaa marka ilaa wixii keenaya baa wali jira marka calaamada maanta hadii xitaa lagu guuleysto in la baabiyo way soo noqonaysaa tan laakiin cid taqaana haddii dawooyinka dabiicigu aad u farabadan yihiin kumanaan iyo kumanaan way cid taqaana oo waxay la dagaalamaysaa garanaysa haddii dawayso oo ku tala gasho inay ruudka ama xididka iyo magaranaysa salka uu cudurku leeyahay inay baabayso haddii ku tala gasho ilaahayna la kaashato dawadeed iyo saxna isticmaasho wax weyn marka uu baaba iyo cudurka oo dhani dabeedna calaamadahanina waa tagayaan mana soo noqonayaan haddii marka sidaa lagu wada hadii ilaahayna waa tahay dr cabdisaaq aad ayuu maasan tahay sidee ayaad u aragtaa xaaladda guud ee caafimaadka aadamiga iyo xaaladda guud ee caafimaadka aadamigu alxamdulilah rabbil caalamiin waa su-aal aada wanaagsan xaqiiqada marka laga hadlo meeshu maraya ma qurux badnaa mana qurux badnayn sidii dunidan loo taagayba waxaad ogtahay dunidu cilmigan sayniska ama medical sayniska ee caafimaadka bini aadamiga ee cilmiyeysani waqtigu yimi waa boqolaal sano ka hor hase yeeshee dadku kumanaan sano waxay isku daweyn jireen dawooyinka dabiiciga ah iyo wax la yidhaha traditional magaranaysa techniques kale ama xirfado kale oo magaranaysa dhaqan ayay isku daweyn jireen waxay isku daweyn jireen diimaha iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin ayay isku daweyn jireen marka cilmigan sayniska la eego nasiib darro wada aada u khaldan buu maray wadada khaldan uu marayna waxay keentay oo marka lee wadada khaldan uu maray waa maxay wax weyn cuduradii sababihii dhalinayay oo ah muftaaxa marka la doonayo in ilaahay lala kaashado cudur la baabi'iyo waa in sababta cudurka keenaysa la fahmaa sababihii ayaa medical sayniska wadadii loo marayay wada aan ahayn oo 360 digrii ka duwan yacni ka khaldan ayuu maray nasiib darro taasi markaa waxay keentay cudurada bini aadmiga ku dhaca madow iyo cadaan asian chinese ummaddu ummaday doonto ha ahaato hadday doonto wadamadoodu ha horumarsanaadaan casriga iyo qalabka ugu dambeeya dhakhaatiirtu ha isticmaalaan tiknolojiyadii ugu dambeysay ha lagu baaro cudurada haddana lama daweeyo waxaan loo daweynaynana waxa weeye marka lama daweeyo waa maxay qof kastoo dunida jooga maanta intan yani baaritaanka muddada dheeraan ururinayay yani buwaad banaay haddaan intu saad yaabiso insha allah barnaamijyada tamaan kusoo dari doono notebookyadaydii wax weyn qaar baa 20 jira oo 20 sano iyo dheeraada markan baariyay waxaan arkay matalan gastritis oo kale cudurkan gaasta la yidhaahdo ee ku dhaca caloosha hadday noqoto alsariska ama boog calooleedada hadday noqoto kuwan dee cuduradan la aaminsan yihiin cuduro kala duwan yihiin ku dhaca beerka sida hepatitis B oo kale cudurada magacna waa loo bixiyey dawana waa loo qoray oo yacni dawooyinka gaarka in cudurka loo qaataba ayaa dunidii yacni looga dhigay sharci oo kale rule u yaala general rule marka cudurada iyaga ah iyo kuwo kale oo fara badan oo 300 ka badan qof kastaaba markaad baadho haddaad qalin yahay buu qaatada isbitaalada dadku ku xoonsan yihiin ku ka buuxaan haddaad tagto waxaad arkaysaa qof waliba inuu muddo dheer xanuunkan ka cabanayay inuu intaasoo dhakhtar tegay inuu intaasoo dhakhtar la kulmay inuu isbitaalo badan dawooyin siiyeen in 10 iyo 100 dawo kala duwan cunay inuu intaas oo meelood u kala dhoofay ama magaalooyin isku wadanaha ahaadaan ama wadamo kala duwan ahaadaan laakiin qofkaas inuu la wareegaalaystay cudurka iyo calaamadaha oo uu sidii fallaar ku taalay isiri iska reeb laakiin meeshuu tagaba hungo iyo khasaare uu kala kulmayo wax caawinaya ilaahay mooyaane aanu jirin ayaad dareemaysaa ayaad ururinaysaa ayaad si xaqiiqa usoo ogaanaysaa marka macnaheedu waa maxay caafimaadka guud ee bini aadmiga dunida maanta jirta wax tar weyn oo la taaban karo dadkan looma qabto kababaasiirta leh haddii 5 jeer laga jaro ciladaheedu way kusoo noqnoqdaan haddaana xitaa gunaadkan ama burooyinkan aanay soo noqonna calaamaduhu u aanan jiray babaasiirtu wuu isku arkaa weli
كغاست قبا واسدا كبير كحرونا يواسدا كمرقية حرونا يواسدا مقرن إسا قبل عدد هذا إيو وحمه هذا إيو هرمونات ورئيسيين واسدا يعني وحويا نصيب دروين باكو حبستي دشنا كسارا بين آدم الدنيا تكون نورمانتا عارف ما تكون السودية هاي وحنا لقى مقف تم موضة ولا تعبان كره حقيقة ما كان لقاها سيدي أياد كأمسنتا كدكتور الصغهان هنا يكفي ماذا عذر هذا سيدي سكوب بحكرا een horta waa su'aal wanaagsan een cudurradan bini aadmiga waniga lahaa medical science waanu khaldami kara dadku yaa la yaabay qof jaamacadihii iyo cilmigii dhamaay la baranayay leey waa khald ama meel oo aad u khaldan yahay ba jira dadku haday dunida ka soo baxdo in la yaaban ma yani naivetiga iyo sidii uu xog la'aanahay ayaa sida inaga dhigaysa laakiin xaqiiqadu wax weey dunidan khaladaad ba ka dhici kara hadii gunteeda iyo runteeda dibadda loo soo saaro aynu xayawan caadi ah isku tirayno in isoreyno niyo waxaan oo dhana haday inaga khaldanaayeen deenan bini aadmi sheeganaba ma yani wax weeyaan khaladaad aad iyo aad u farbadan baynu sameeyna marka waxaan ku sheegayaa cuduradani waa adiga arkado qaar wax la yiraahdo galmada lagu kala qaada qaar wax la yiraahdo wax lagu kala qaada bakteeriya hebla keenta qaar virus ba keenta qaar wax lagu kala qaada neefsiga qaar biyaha wasakhaysan ma laga qaada waxyaabahaas oo dhan khalada aad u farbadan ba ku jira hase yeeshay imi waxaan halkan kaga jooyay wax weey xanuunka ama jeermiska iyo cudur dhaliyayaashu pathogeniska waxaan la yiraahdaa ama cudur dhaliyo jirkeena markuu soo galo xaq u qabtaa jirkeena markuu soo galo ama gudaha kaga dhasho oo uu jira jeermis gudaha ka dhasha ama dibadda ka soo galo neefsi ha ku yimaado wax weyn jeermiska iyo sunaha jirkeena soo gala waxay ku qasban yihiin inay ku dhashaan ama ku darsamaan dhiiga waa koow dhiiga markay ku darsamaan waxaan u baahanahay inaan fahanno dhiiga wax alla wixii lagu daraa intaan cudurba iman dhiiga ilaahay wuxuu sameeyay isagoo wadnuhu uu sida pumpka ama magaranaysa de mashiinka pumpka oo kale matoorka pumpka oo kale isagoo wadnuhu tuuraya xididaduna ku wasiday yihiin dhiiga ujeedadii laga lahaa wax weeye inuu unugyada oo macnaheedu yahay waa qurubyada ugu yareeya qofka bini'aadamka ka sameysan yahay hadii si kale loo yiraahdo waa budada uu qofku ka abuuran yahay ee marka isu tagto qofkan weyn ee guud ee hebel la yiraahdo ama hebel la yiraahdo waxaan sameynaya unugyada yaryar ayaa nool nool horta marka hore weyn u faahfaahin jirkeena sidoo shaqeynaya unugyadaasi ha nool noolaadaan waxay u nool yihiin sidii qofkan ay sameeyeen laftiisa oo kale marka meelaha qaar ka eegto aan si walba ma laakiin meelaha qaar bay kala mid yihiin maxaa kamida waxa kamida inay wax quutaan bay u baahan yihiin inay wax cabaan bay u baahan yihiin inay neefsadaan bay u baahan yihiin way isdhalaan hadeeg qof gaar ah baad moodaa hase yeeshee qofka ay sameeyaan marka isu tagaan oo tiradooda intee lagu qiyaasaa unugyada wax lagu qiyaasaa maaha millions billions xitaa maaha 75 trillions baa lagu qiyaasaa qofka bini'aadamiga la xadkiisa qaba 57 trillion ee unug markay isu tagaan bay sameeyeen qofkan hebel la yiraahdo wa markuu la xadkiisa qabo 57 trillion baa way nool nool yihiin oo budada metelan miiskan ina hor yaala hadii warshadii ama mashiinkii de sida uu sameeyeen ama mashiinka wax ridqa hadii dib loogu celiyo ee shiida budu isu bedelaya soo ma budada macnaheedu wax way qurubyada yar ay ka sameysan tahay marka la isku soo daro miiska wixii sameeyay weey soo ma okay budadeenu sidaas oo kale ayay isu tagtaa 57 trillion uga sameey uga kooban tahay qofka hebel la yiraahdo ay sameysaa budadeenu tamiiska waxay kaga duwantahay weey nool nooshahay sidii hore soo sheegnay waxbay cuntaa waxbay cabtaa way neefsataa way isdhashaa waa unugyada waxa la yiraahdo unug waa maxay waa waxyaabaha inuu ka abuuranahay ee ka unkanahay weey kow unugyadaasi maxay kaga duwan yihiin qofkan weyn ee ay sameynayaan way nafyar yihiin maadaama aanay ishuba qaban karin oo microscopic yihiin wax day microscope in lagu arko mooyay aanay ishu qabanaynin waxa weeyaan aad iyo aad bay u awood daran yihiin marka ilaahay baa markii horeba wuxuu sameeyay warshad naftooda oo sakin wax ka badan ba aan noolaan karin nafaqo la'aan ayuu wuxuu sameeyay warshad nafaqada ku buufisa sakinkiiba warshadaas waa maxay waa wadnaha xididada waaweyn ee arteriska la yiraahdo kuwa dhexe ee veiniska la yiraahdo iyo kuwa yaryar ee capillariska la yiraahdo xididada iyo warshada shaqadeeduba waxa weeye intay dhiiga oo nafaqada iyo nuxurkiisida intay bamgareyso xididaduna qaadaan oo isu sii gudgudbiyaan inay unugyadaada 57 trillion ku waraabiyaan oo nafaqada iyo nuxurka ku noolaanayaan in la way nafyar yihiin waa inay ku waraabiyaan taasa markaa waxay keentay sida hawo samaysnaado waa system mucjiso ah alxamdulillahi rabbil caalamin oo ilaahay loogu mahadna qaado yacni day siduu u sameeyay ilaahay dunida wax abuuran haday isu tagaan aanay xitaa wax raadkaas oo kale leh aanay samayn karayn wax hadduu doono 100 sannadood sida uu u shaqeynayo oo 57 trillion waraabinaya weaknesska marka ay yara leedahay waa maxay
system ka noo acid dhiga ah ee wadnuhu tuuray xididadu qaadayaan wixii jeermis iyo sun ku soo darsama waxay ku khasban yihiin 57 trillion ee unug ee uu qofku ka abuuran yahay inuu xanuun ku gaaro oo jeermisyadaas gaaraan marka macnaheedu waa maxay sida sax ah ee jirkan ayaa ahayd in loo fahmo waxay horta laba arimood koow in jirkeena markii dhiig ku wareegayo oo unugyada inta lag waraabinayo wixii cudur ku soo darsama dhiigaasi inaanu meelnaba ku hari karin oo sida darteed ay qaldan tahay in jirka xubin loo daweeyo oo metelan ila kaliya ku xanuunayo intaada kale caafimaad qabta beerka ku xanuunayo intaada kale dawo ma siinayno yaani in jirka sida loo waajaho xubinta ayaa qaldanayd in dhakhaatiir takhasus kala duwan leh la soo abuuro oo qaarna wadna daweynaya qaarna kaliya qaarna sambabada ayaa qaldanayd waayo jirkeena dhiigga wixii ku darsama ee cudur ahi ama cudur dhaliya ahi wuxuu ku qasban yahay dhammaan unugyada jirka iyo budada jirka inuu gaaro dabeedna jirka xanuunku ku wada jiraa sidaa darteed marka sidaa marka loo fahmo ayay ahayd jirka oo dhan in laga wada shaqeeyo oo dawooyin iyo program jirka oo dhan u samaysan lagula dagaalamo iyadoo Ilaahay lada kaashanayo markaasana guusheeda la gaari lahaa marka ma haysan daawooyin awood leh oo u samaysan jirka oo idin absolutely waa su'aal wanaagsan dawooyin alxamdulillah rabbil caalamin horta dadku waa inay fahmaan yaani in leena khaldi karo waa sax laakiin marka xaqiiqada iyo runtu soo baxaan qofka aqligiisa la kaashan kari waaya ee xaqiiqada cayiman ee cad ee qeexan fahmi kari waaya horta qofkaas isaga meel xun is dhigay dawooyinka aanu soo saarnay maadaama aanu xanuunka wixii keenayay fahmanno ilaahayna fahansiiyey subxaana wa tacaala alxamdulillah rabbil caalamiin maadaama jirkeenu siduu u shaqeeyo si ka duwan dhakhaatiirta kale iyo isbitaalada kale aan u fahannay maadaama sida cudurka jirkaa soo galay ee faraha badan ee jirka oo dhan ku jira ee muddo dheer jirkeenu uu adkaysigiisu difaac ma lihino brogaraamyo antifiya kale siiyey baan kaga hadlay oo difaacan la sheegay in la yidhaahdo unugyada cadcad iyo antibodiska waa brotiino la yidhaahdo antibodies ayaa u samaysan inay si joogto ah jirka gaar uga qabtaan ama waardiye uga qabtaan dabeedna jeermiska sida matalan waxaan la yidhaahda antigeniska oo dee isugu jira bakteriyada iyo viruskii iyo parasiteka qaarkii iyo funguskii waxyaabaha cudur dhaliyayaasha ah inaynu leenahay unugyo cadcad oo matalan phagocytiska iyo lymphocytiska iyo unugyada noocaas ah iyo brotiino iyagana la yidhaahdo antibodies oo u samaysan inay dhammaan habeen iyo maalin waardiye inaga hayaan oo unugii oo ay jeermiska weerarka inagu haya ee cudurka raba inuu dhaliyo inay iyaguna weerar kale la hortaagan yihiin oo ay cunayaan ama burburinayaan ama meesha ka saarayaan fikirkaasi totally fikir khaldan wey marka difaac noocaas haddaynu leenahay hadalka u fiirso difaac noocaas oo ay wax yaryar oo aynaan arkayni gaar iyo waardiye inaga hayaan haddaynu leenahay cudurba inagu mu dhaceen sistemka noocaas ma lihin waxaanu leenahay oo cudurka inoo qariya oo cudurku muddo dheer isagoo jirka soo gelaya inoo qariya wax weeye waxaan leenahay adkaysi si cajiiba oo mucjiso ah oo yaab badan oo adag oo aan wax bini-aadmi waxaasu kala samayn karaa jirin ayuu ilaahay jirka bini-aadmiga u sameeyey aayaddii subxaana wa tacaala uu yidhi innaa khalaqnaakum fii axsani taqwiimin aayaddii oo sideediya ayaa sayniska dhabta ah marka si daacada u baadho kuu soo baxaysa adan marka hadda qur-aankiiba tixgelinba ayaa kuu soo baxaysa jirkeenu si cajiiba u samaysan yahay adkaysi buu markaa leeyahay jeermisku marka soo galo iyo sunuhu ee ay dhiigga ku darsamaan ee dhiiggu jirkao dhan gaadhsiiyo muddo dheer waxa kaa qarinaya oo aada qof caafimaad qaba oo ordaya oo wax dhalaya oo galmoonaya oo wax cunaya oo magaranaysaa seexanaya waxaasoo dhan waxaad muddo ahaataba waxa weeyaan jeermiska iyo suntaasi waxay dhiigga ku socdaan dhiigguna jirkao dhan gaadhsiiyaba oo uu adkaysigaagu iyo sidaad isugu duuban tahay kaa qarisaba aakhirka dambe waxa dhacaysa inuu adkaysigaasi daciifo oo nuglaado marka waxa dhacaysa in marka calaamado fara badan oo soo kala horreeya marba qaar soo baxayaan inuu qofku isku arko dabeedna heer xun markii gaadho qofku multiple systems wax la yidhahdo ama habdhismeedyo fara badan uu mar qura ka wada cawdo marka waxaan kuu sheegayaa dawooyinka aanu samaynay ee ilaahay nagu garab qabtay wax weyaan dawooyin u samaysan cudur dhaliyayaasha dhabta ah dawooyin u samaysan jirkeenu siduu u shaqeeyo oo waafaqsan waa dawooyin u samaysan 10 warshadood ee ugu waaweyn 10 warshadood waa maxay waa warshad baan idhaahdaa waayo sida warshad ay u shaqeeyaan waxbay soo saaraan waxbay isu gudbiyaano yacni waa mucjiso waxaa ka mid a habkan defsheetko kale waa afka aynu wax ku cunno ilaa afka dabada ee aynu bini aadamu ka saxaroodo
انت علاش يقنش يا مدعي يا كوتشرته حب كاد يفشيت كلا يرهدو وحي عذر كودعه او غاز كميدي هاي او غاز ترى وحن يرهدو السرايتف كولايتس كميدي هاي او كرونوس ديسيس كميدي عذر هذا كودعه او بابا سيرتي كميدي هاي تدبده يتقودها ابا دووين او سمايسا كو وحتنا هبابكي كلا او سمايسانو وحي وادناها حيد الدادا ديك لفتيسا نذيفينتيسا يو وناجنتيسا ام اسميسن او وخي برو iyo magaranaysa xinjir ku awoodma dhiga ee u sameysan inay furaan oo u sameysan habkii neefsiga oo sambabadii iyo filterradoodii iyo dhuumahoodii filter marka la yeeyaa waa shaandhooyinka ay wax ku kala nadiifiyo sambabadu ay carbonka ku nadiifinayso ee oxygen u beddelayso warshadii neerfayaasha waa maskaxdii xididadii waa waxyaabaha keena haddii maartay cuurkan uu jirka ku sii jiro qofka inay hordadiisu xumaato in caradiisu badato in qofkii uu ahaan jiray qof aad uga duwan oo ka dabeecad xun inuu ahaado marka koobiyad wax kamida systemkii ama hab dhismeedkii hormoonada rag iyo dumarba waxa kamida midan habkii uu gacanta u soo sameysmeeyay habkii uu gacantaas uga caafimaad qabo noqonaysa habkii ilmuhu u sameysmeeyay habkii ma garanaysa aan caadadu u soo diyaar garoobay si ay u soo process gareen caadada ay waqtigeedu ku imanaysay ayadoo buuxda imanaysay ay waqtigeedu intii maalmooda lagu talagalay soconaysay ee intii waqtiga lagu talagalay dhamaanaysay ee bila xanuun iyo bila cilad ay kuna imanaysay kuna jiraysay qofka marka adan su'aashi soo kooban dib ugu noqdo dawada aanu sameeynay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay nagu guuleeyay waa dawo 10 dawo ka sameysan formula 10 baba la yiraahdaa TV hore waan ka sheegay formula 10 baan leeyahay formula 10 tobanka hab dhismeed ugu waaweyn markay wax alla wax cudur ku dhacdo marka maxaa kamida beerki ba kamida sida joinsiyada sida magaranaysa waxaan leeyahay hepatitisida kala duwan hepatitis B ku kamid yahay waxa kamid ah cuduradan iyagu generalka ah ama magaranaysa deyan hab gaar ah loo eegina wax kale loo haysto sonkorto kale 100% ama 100% bay sonkorta dawada uu sameysan tahay waxay u sameysan tahay cuduradan la yiraahdo blood pressure ama high blood pressure iyo low blood pressure labadaba waxay u sameysan tahay dhamaan cudurada ku dhaca neerfayaasha waxay u sameysan tahay dhamaan cudurada ku dhaca xididada waxay u sameysan tahay cudurada ku dhaca waxaan la yiraahdo lafaha sida midtiran osteoporosis ka waxaan la yiraahdo ee lafuhu khafiif noqdaan waxay u sameysan tahay waxaan la yiraahdo bone hypoplasia ama lafaha faaxaya oo de cudur ahaan aawadeed u fidaya oo quality-goodu xumaanayo waxay u sameysan tahay maqaarka dhamaan cudurada ku dhaca maqaarka sida waxaan la yiraahdo eczema-da sida acne-da sida psoriasis-ka sida vitiligo-da ama paraska cuduradaas ayay u sameysan tahay marka hadalka soo ururiso jirkeena xubin walba iyo unug walba iyo hab dhismeed walba dawadan 10 dawo ay u sameysan yihiin alxamdulillaah rabbil caalamiin qofka talaala socota laf dhabar u ah talada iyo dawada qofka isku qaata alxamdulillaah rabbil caalamiin kulli baara dhaqtar Cabdirsaaq waa maxay sababta idinka ilaahay ka sokow aad ka aaminsantiin dawooyinkan in ay wax tar wax u tari karaan aadmaha aan waa su'aal wanaagsan waxa waxa weydiisay sababta aan u aaminsanahay in dawadani ay cudurada bini'aadamka ku dhaca wax tar la taaban karo ka qaban karto ama ka tari karto waa maxay sababtaas sababtaas waxa weeye marka watan markii dhawayta ka hadlay marka baartay waa la ina khaldi karaa laakiin marka xaqiiqo soo baxdo weynan intelligence keen iyo grad keen isticmaala waxa cadaan ah oo aan faanahay oo scientific ah oo tii markan la yahay scientific yani cadeynteedii iyo logic-eedii iyo reasoning-keedii aynu hayna yani sidii saxayd dhabta ku ahayd dawo ilaah baa dawo leh laakiin marka laga hadlayo bini'aadmigeena dawo waxa wax tari karta dawada cidii sameysay ay wax ay la dagaalamayso garanayso hadii professor soo saaro hadii isbitaalka dunida ugu caalamisanay uu sameeyo oo laakiin isbitaalka iyo khubaradii dawooyinka soo diyaarisay uu khalad kaga jiray sababaha cudurka dhalinaya dawadoodaasi waa iska iyadoo ta uu de qofka bushka jooga iska soo walwalaaqo ma kala duwanaan dawadeeda waxay u shaqeysaa wax weeye alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay nagu guuleeyay maalin walba waxay ka shaqeynaysaa wax weeyaan cudurkii iyo sababihii dhalinayay iyo sidii cudurku jirka ugu faafayay iyo sidii jirkeenu u shaqeynayay iyo sidii ugu fiicnayd uu u bixi karayay iyadaa la qaabilsiiyay taasaa loo sameeyay marka taasi waxay keentay in runtii cudur kasto dhiga adkaaba oo markii hore dadka aad iyo aad khatiirta u dhibi jiray in programkan aanu sameeyna iyo dawooyinkan aanu kumanaanka geed ka soo xulay marka la isticmaalo in guul buuxda laga gaaro ayaa alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa keenaya wax weeye dawooyinka
oo ay sameeyeen ama aanu sameeyne annagoo og oo hubaal ah oo kaga duwan dhaqaatiirta Jarmalka jooga kuwa Ingiriiska jooga kuwa Yurub dhan jooga Mareykanka kuwa Afrika iyo kuwa Carabta iyo Aasiya China cudurradan wixii keenayba Ilaahay muftaaxooda gacanta naga saaray sidoo jirkan u shaqeynayba si fiican ugu fahanay dawooyin markaa kumanaan geed aanu ka soo xulay ayaan isu soo ururinay dawooyinka iyo talada qofka markuu qaato Ilaahayna la kaashado liiban buuxda ayuu ku gaaraa sababtay u shaqeynayaana waa cudurkii oo ay u sameysan yihiin cudurka laftiisa magaranaysa ama cudur dhalayaasha waxan keenaya waan gartay in maxaa isugu dirteen daawooyinkan aad ku badan maxaase ugu dhigteen saddex bilood inuu qofka binaadinka qaato waa su'aal wanaagsan iyo su'aashaas aad u wanaagsan tahay daawooyinkan waxaanu isugu darnay jirkeena ayaan waafaqsinay jirkeena waxaan hore uga soo hadlay wax lagu qiyaasaa sistamiyada ama hab dhismeedyada uu ka sameysan yahay oo qaarkood aan warshado idhaahdo inay yihiin 12 12 ka system mid waa kan adkaysiga difaacana sheegan waa tan uu dhimaa lahayn difaacana immune-ka ay leeyahay unugyada iyo proteinada qaar kamid ina difaacayo jeermiska ina soo weeraray inaga celinaya maba lahayn kaas totally sheeka khaldantay bay ahayd markii horeba from history-ga horeysa medical science-ka ayay ka soo khaldantay dibadda waa isu tabiyeen okay jirkeenu wuxuu leeyahay bin 12 system ama hab dhismeedyada iyaga ah tobanka ugu muhiimsan ayaan dawada waafaqsinay oo matala waa maxay geed wuxuu u sameysan yahay ama loogu talagalay inuu ka shaqeeyo hab dhismeedka dheefshiidka waxa la wuxuu cudur ku dhaca oo dhan waa caloosha midhicirada ilaa babaasiirta ilaa qanjidhada magaranaysa la yiraahdo thyroidka kale magaranaysa waxan tonsillitis la yiraahdo gudaha carabka gudihiisa dambe ku yaala yacni afka ilaa afka dabada in ay ka shaqeyso ta kale waxay qaabilsan tahay hab dhismeedka for example dhiig wareega waa wadnaha xididada waaweyn kuwa dhexe iyo kuwa yaryar iyo dhiigga laftiisa inay nadiifiso inay xididada furto marka soo ururiso 10 hab dhismeed ee ugu muhiimsan jirkeena ayay dawooyinka u sameysan yihiin sida keenta in la isku daraaro waxa weeye ilaa jirka sida guud oo system ah oo laakiin wada socota oo holistic ah holistic yani meel aan laga tagin gudo iyo dibad waxa xidid yar iyo qanjir yar iyo muruq iyo seed iyo waax iyo unug iyo hab dhismeed jira mar in program shaqo lagu bilaabo oo jirka laga soo tirtiro ama laga soo dilo wixii jeermis iyo waxyaalaha ayay u sameysantay 10 dawasaas ku yimaadeen sidaas aan ahaynina waa approach ama waajahaad khaldan oo aan guul lagu gaarin weeyaan waan gartay in daawooyinkan cudurrada ayay wax ka qaban karaan alxamdulillah rabbil caalamin su'aashii hore aan kaga jawaabeen moolayaa cudurrada wax ka qaban karaan waa dhamaan cudurrada jirkeena ku dhaca kuwa beerka ku dhaca kuwa caloosha ku dhaca kuwa midhicirada ku dhaca kuwa wadnaha ku dhaca kuwa maqaarka ku dhaca cudurrada hormoonada ee dumarka iyo guxamaha iyo ilmaqaadiwaaga iyo waxa soo dhan cudurrada ku dhaca magaranaysa xitaa neerfayaasha cudurrada ku dhaca dhamaan xubnaheena kale sida qanjidhada dhamaan qanjidhadeena meel ku yaalaan cudurrada ku dhaca marka literally dhinac kasta isku soo qoobto cudurrada ku dhaca jirkeena oo dhan gudo iyo dabad ayay wax ka qabtaan alxamdulillah rabbil caalamin waxa waxyeelo ah ma leeyihiin daawooyinkan daawooyinkan alxamdulillah rabbil caalamin su'aal wanaagsan su'aash jawaabtu 100% waa maya sababtu waa maxay waxa weyn daawooyinkan saddex arrimood oo waaweyn dhowr arrimood oo waaweyn ayaa lagu soo xulay waxa lagu soo xulay number 1 nafaqada iyo nuxurka ay jismiga jirka unugyadiisa iyo budada jirku ka kooban yahay maqaarka dusha markaas ku darto nuxurka iyo nafaqada ay u leeyihiin waa kow waxa lagu soo xulay sida ay waliba u leeyihiin propertieska ama waxyaabaha ay ku dilaan jeermiska iyo sunaha aanu anagu ikhtiraacnay aan cid kaleba aqoonin ee xanuunadan 300 iyo dheeraadka hooyada iyo aabaha u ah ee Kenya propertieska ama waxyaabaha ay ku dilayaan dhirta leh baan ka soo xulay kumanaan geed waa kow waxaan kala ku xulay ammaannimada siday ammaan ugu yihiin jirkeena gudihiisa iyo dabadiisaba unugyadiisa iyo xubnihiisa nugul siday ammaan ugu yihiin sida aanay haba yaraatay wax waxyeelo u lahayn sida ay xaqiiqda marka laga hadlo hadii hadda kapsulada laga shubo baaquli ama madiibad lagu soo shubo malqacad hadii lagu cuno ama qaato waa la heli karaa yacni boqolkiiba boqol ayaanay wax tar mooyaane marnaba wax tar mooyaane aanay jirka waxyeelo u lahayn marka side effect wax la yiraahdo iyo magaranaysa xitaa dawooyinka kale qofka doonaya inuu la qaato wuu la qaadan karaado malaha wax la yiraahdo contraindication malaha contraindication waa extremely low
inkastoo mar walba qofkii dawo qaadanaya ay tahay inuu soo weydiiyo oo ay tahay inaanu assess gareyno dawooyinka qaadanaya nooc ay yihiin iyo miligramkooda iyo waxaas oo aan dadka aad u adkeynayno qofkii dawooyin hadda u socdaan intaanu ama joojin ama aanu ku bilaabin kuwa iyaga inuu soo ogeysiyo inkastaan ku talinayno haddana dawooyinka iyagu wax yeelana ma laha oo side effect ma laha dawooyinkana waa lala qaadan karaa oo isma diidayaan daawada alintaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ugu talagalnay in aan ku wareysano Dr. Cabdirasaq Cismaan Gaboobe oo ah madaxa shirkadda caafimaadka Unique Healing Approach LTD isla markaana ka howlgala xarunta Isli ee magaalada Nairobi adayo masanta Dr. Cabdirasaq waxaan soo dhiibnaa laasensi tani inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kalmo doono sida ay nabadgelyo